الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركا كواد إلهي بأنو مهضنا قينا نمعني سنمكو بكرينو نبدا يا أمني قاسا كمدا السلام عليكم اسلام نمدا كمدا الهي نعمدا اسلام نمدا يعني سغن نمد الهي بما هدا له مركا لبادنا وحنو مهدنا قيا مامل كم معلمين تهي ارديدا دوسيين نولي بقايبتن نور الدين هبلها ما انت فرصه اي سيي ان هبلها والدك وهي ان كلمه جيديو دردارن iyo hogo tusaaleena aan ku bilaabaya Allah idin barakee Allah idin barakee fahmadana Allah idin furo ahlul quraana Allah idin ka dhigo tacliintana Allah idin fudaydiyo adduunkiina iyo aakhiradiina Allah idin xaftiyo anagana intaas aan isugu duceynayna ay Allah noo aqbalo inta marka aan ka gudbo iyadoo runtii waqtigu iska kooban yahay oo aad runtii xiisadana galeysaan waxa runtii aan jecelahay kelmad kooban inaan ka ilaahdo saaxiibtinimada saaxiibtinimadu iyey la saaxiib qofku yeeshaa tabiicadda bani aadamka ayaa keenaysa qofku xidhu ay soo gol yihiin oo la sheekaysto oo arrimihiisa u sheegaa waa inuu jiraa haddaan qofku saaxiib iyo cid ku xiriyay aysan jirin qofkaas wuxuu noqonayaa qof takooran waxa sa muhiima inaad iska hubsato cid aad la saaxiibayso qof waliba cid uu la saaxiibayo inuu iska hubsado ayaa muhiima saaxiibka ama saaxiibada aad la saaxiibaysaa waa inaad ku fikirtaa inay noqoto saaxiibad iyo saaxiib waa inuu ninkina ku fakara adduunkiisana ay saaxiib ku noqdaan aakhirana u horseeda inay janno iyo dambi dhaaf iyo raalayaasha Ilaahay helaan saaxiibtinimada adduunku way go'aysaa haddii adduunu lagu saaxiibo laakiin haddii aakhiro iyo wanaag iyo in Ilaahay la isu kaashado iyo wanaaga iyo khayrka in la isu kaashado haddii lagu saaxiibo ma go'ayso ee ilaa aakhiro way soconaysaa qur-aanka waad wada barateen waad xifdisanteen waad dhigateen waxaa ku jirta suuratu zukhruf alakhillaa'u yawmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin macnaha aayaddu sidaad fahmaysaan alakhillaa'u saaxiibadu cidii saaxiibad ahayd yowmaidin maalinka qiyaamaha bacduhum barhkood libacdin barhka kale caduwun cadowbay u yihiin ila almuttaqiin kuwii ilaahay ku walaaloobay diintiisa ee alla ka cabsi iyo ilaahay inay isla kaashadaan cibaadadiisa iyo khayrkiisa mooyaane kuwaasi ma go'ayo xidhiidhkooda aakhirana way ku wada soconayaan adduunyana way ku wada soconayaan waxa la yidhaahdaa aayaddan waxa ay ku soo degtay sida Qurdubi tafsiirkiisa uu ku sheegayo Jaamicul Axkaamka labada nin ee la yidhaahdo Umayya ibn Khalaf iyo Uqba ibn Abi Mu'ayd laba nin oo waxay ahaayeen gaala ah Qurayshtii Maka iyo odayaashoodii waaweynaa bay ahaayeen kuwii nabiga dhigi jiray ayay ahaayeen labadan nin saaxiib bay ahaayeen laakiin waxay ku kala duwanaayeen Uqba Nabi Muxammed oo aanu rumaysnayn buu haddana la fadhiisan jiray Umayyana in nabiga la ag fadhiisto muu ogolayn Umayya ibn Khalaf ayaa dabadeedna saaxiibkii uu ka xanaaqay Muxammed oo ag fadhiisanayo deedna wuxuu ku yiri wajhi min wajhika xaraam wajigaygu wajigaaga waa ka xaaraan haddii inta aad Muxammed u tagto aanad candhuuf wajiga kaga tufin dib isu arki mayne isu sheegan mayne saaxiib ahayn aad isugu dhow
عقبة وحول أركا وانفلنيا نبي محمد صلى الله عليه وسلم أي أتغي عن رفوتك كتفا سبحان الله نبي محمد آد بوغع روضي أركا نبي وحول كل ندري إن نكا دلو إلهي باوصي تصيح نكا واندلي نابل واندلي دونا نبي محمد باد دلي ما نكي بدر نكي لفتقيسة ككلنا وحال لقود دلي ee umayya waxa lagu dilay isagana dagaalkii bedel baa lagu dilay markaas ay ilaahay wuxuu leeyahay al akhillaa yawma idin ba'dhum li ba'd aduun aduunkii way wada socdeen aakhiray ma kalabadiiba tageen way isu cadaw way isu cadaw qiimo mal saaxiibtinimadooda waxba tarimaysi ayadan taas waa sabab nusulka sababtay ku soo degtay mufassiriinta hadii aan eegay دبري وتفسيرك وإمام المفسرين بالله قرطبي ابن كثير مركز أنت بأكتو آيدا مركز أي دون يان إنه يفسران وآيدتك وشرحان وآي فهنسيان وحي سوقاتان علي بن أبي طالب أراه ولي هاي أو كغور رمي أرينتان وحيلي علي بن أبي طالب لبدا صاحب المؤمنين تا لبدا روح صاحب كا المؤمنين تا ايا جري يا لبا كاله او ايغونا غاله اما ان الهي دريقي سهيسن ديدنا لبدي ادونكا كو صاحيباي المؤمنين تا اها ايا ميد كميد دينتي ماركو دينتي او قبرغي غلاي ايا جندي لوغو بشاري اسغي markii jannadii loogu bushaareeyay saaxiibkiisii ay ku saaxiibka ahaayeen adduunyada mu ilaabin wuxuu yidhi ilaahayow hebel oo iga nolol dambeeyoon weli dhiman saaxiibkay ayuu ahaa aniga jannada laygu bushaareeyay kii khayrka i fari jiray daacadaada ayuu ahaa welina mu dhiman adduunkii buu ku dambeeyaa adiga daacadaada iyo daacada rasuulka sallallahu calayhi wasallam khayrka ayuu ifari jiray xumaantana wuu iga reebi jiray waxaanu hadii jeer igu waanin jiray oo ii warami jiray inaan adiga kula kulmayo ilaahayow aniga dabaday maadaama adduunkii wax u harsan yihiin aniga dabaday ha lumini ilama aad tusiso waxaad aniga i tusisay ee jannadan aad isoo hor dhigtay oo aad raalli ka noqoto si aad raalli iga noqotay waayibaal soco haddaad ogaan lahayd waxa agtayda ah in badan baad qosli lahayd in yarna waad ooyi lahayd kii kala dhimanaya ee ka dambeeyay saaxiibkiisa ha uu duceeyey jidhkii baa dhintay ruuxdii baa ilaahay iswaafajinay labadii ruuxood buu ilaahay kulminaya kani isaga oo dhintay buu u ducaynaya isagoo qabrigii galay ruuxdoodii markii ay kulantay ayaa waxaa la odhanayaa mid walba ka kala ammaan wala waxa u sheeg mid waliba wuxuu ku odhanayaa saaxiibkiisa markuu ammaanayo ni'mal akh wa ni'mal saahib wa ni'mal khaliil wala alba wanaagsanaaday saaxiibkaygaana wanaagsanaaday kan aanu xigtada iyo ilaah dirtii ku walaalownay ayaa aada qiimo iyo sharaf u leh labadaas waa labadii wanaagsanaa labadii adduunka ku saaxiibay xumaanta iyo kufriga iyo macaasida ayaa mid dhimanaya qabrigii buu gelayaa naartii baa loogu bushaaraynayaa saaxiibkiisii balada u horseedi jiray buu xasuusanayaa deedna wuxuu ku odhanayaa saaxiib wuxuu odhanayaa ilaahayow saaxiibkaygii hebel ahaa xumaantu ii fari jiray macsiyadu ii fari jiray inaad ku caasiyo inaan rasuulkaaga caasiyo sharku ii fari jiray xumaantu iga reebi jiray wixii ii warami jiray inaanan kula kulmayn ilaahayow ha hanuunin aniga dabaday balow ii horseede balow ii horseede ilaahow isagana jarka ka sii tuur ilamaa aad tusiso waxaad aniga i tusitay oo naar ah oo aad u cadhooto si aad aniga igu cadhootay dabadeedna kii kalaa dhimanaya ruuxdoodiiba mahajirkii ruuxdiiba la isu keenaya deedna waxaa la odhanayaa hebelow hebelka kale bal wax ka sheeg adna hebelow hebelka kale wax ka sheeg dabadeedna mid waliba ka kale ayuu
كلمه خربان كورنيا بئس الاخ وبئس الصاحب وبئس الخليل من الاول لو كان احمادي من لا صاحبه كان احمادي من شرف يا هيبت كو سو جيده كان اوو دليسن حديثك سند كيس عبد الرزاق با سو ساري نين لا يلاهدو حارث الاعور با كجرا ضعف با كجرا با يلاهدان علمادو لكن علمادو وي ادليشدان marka ay sharxayaan waxa se adkeynaya inay suudan nacdalayaan aakhira marka la tago aayada quraanka ay ku jirta fi suratul ankabut thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'waakum an-nar wa ma lakum min nasirin maalinka qiyaamaha kuwi saaxiibadaha ee duunka waxay doonaan soo sameyn jiray yakfuru ba'dukum bi ba'd barkiin barki kale uu dafiraya uu nacdalaya barba barki kale hoygiinuna waa naar ta loo bushaareeyay وما لكم من ناصرين عيدي قرقاري سامجرتو وحن أدورتي آيادا أرضي دي هرفا لدا والاقي أبا والد كيدين كحشونيسو معاني كيدين كحشونيسو مامو كيدين كحشونيسو لكن أرضي دا أكفر لدا إيو ولا شيدا وحو البوي إسو شيقيا هدي أي تهي صاحب دا إنو ونكسن إن أنت شارك آية الله صاحب تهي هدي تهي إن هو ناكسن وناقي خير بضن أي كوهر سيريس هدي أي تهي قف حنة شارك كاتورس سمن أدق نوين كترنا يو الله يسهل الله بنا يو إن أنت شرفتي دي بدون لماذا لقوي هاي إن أنت كيدا نيرتها شرفتي سي بدون لماذا لقوي هاي بلا يباس باين دح عرض إياه وحمانتا لا استعمال يا او ان قد شقين يا وح سريرته دشيده كوغو ايمان يا او لا سوشيال ميديا اما بره بالشده وح القران الكريم كي نو شيغا او اود ودا غرانسان ان بدن بعد قران كدغيتين جهدي با لا يغليي ميد صاحب كي دوني انو جرك كتورو او او كو دواداي ولي با انو راعو كي كلنا او لكن كفا كضي او الهي بدبادي او دبيدنا اخر لتقي او كي صاحب كهي اللومين قاري نار قلي كي كلنا جنة قلي او دبيدنا دريم ايو انتو كسك طي دبيدنا انتو اصحابتي سي جنة دايكو صاحبين انتو الله الله او اوران ايو ورب الكالي هبل كي استقاي بالكاله الى سوءه بل هلكو كسغن يحيى قرانك واد كو ارغتين قال قائل منهم اني كان لي قرين يقول ائنك لمن المصدقين اذا متنا وكنا ترابا وعظاما ائنا لمدينون قال هل انتم مطلعون فطلع فراه في سواء الجحيم قال تالله ان كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين إن هذا لهو الفوز العظيم مد با وحولي قال قائل منهم إني كان لي قرين مد أهل الشنيه كم ذا يقول شيء كيسان يبوح كولي وريارها أنا دي ورور ما أنت أنا أيدينها يدقيسة صاحبا لها إني وحي قرين وصاحب صاحب كيغا سي شركه يا بلايد يغو افو فجري معاصي الهي يا كفر يا غالمد ايغو افو فجري و هو اورن جري ما هدان ديمانو اون عيد يا لا فنقونو ور ما واحد يغا دادينسا سيدي مكبا او جوغان قار علمانيين او الحاديين او دونيه ان كتخلصان ما لنا حسابينيا لمدينون مقار الحسابينيا نحاي عيد يلا فاوينو نقوني قال هل انتم مطلعون ما يدري لا سوغي بل هلكو كسغنا هلكو كسغن يحي بلان سوغنا انغو جنات يي نعمت بين كسغنا وا سو راعين فطلع مركاس هو ايغيا فرااه وحو اركاي اسغو ها شحيم برتك اوغو جيره كنا جنو غلى ديدنا هلكاس هو كو قبانيا هادل بو كو هور قبانيا نعمت الهي او كو خصيو انو سكتين او كو شيغيو wuxuu leeyahay in kitta la turdiin
waxaad sigtay oo aad ku dhowaatay inaad ihalaagto oo aniguna ahlu naar noqdo. walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin, haddaan ilaahay nicmadiisa iyo hanuunkiisa iyo hidaayadiisa aanu isiinna maanta kula mid baan noqon lahaa. laakiin waa kaa maanta ilaahay badbaadiyey. markaasuu ku jeedsanayay ahlu jannihii, markaasuu odhanaya afamaa naxnu bimayitiin, oo imika inagu nicmadaas maynu ku sugnaanaynaa jannada iyo barwaaqada oo dib loo dhiman maayo miya? ha ilaa mawtatana aluulaa, nolo geerideennii hore mooyaane. adigu halkaas ninkaasi inuu ninkaas sigi gaadhay laakiin ilaahay badbaadiyey ayaa ka cad. imisaa maanta idin sigaya? imisaa doonaya inay waxa weeyaan jarka kaa tuuraan oy karkaarka ku weydaariyaan? qofka wanaagsan oo aad raacdaa nebi maxamed baa xadiidkii saxiixa tusaale ka bixiyey, aljaliis alsaalix waljaliis asuu, ka wanaagsaneed raacdo sawir ayaa laga bixiyey, ka xuneed raacdo ama qofka xuneed raacdaana sawir baa laga bixiyey. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markaan xadiidka idiin soo ururiyo, qofka wanaagsan qofka raaca, saaxiibka wanaagsan qofka yeesha, marnaba waxba ka waayi maayo, ama wax weyn buu ka heli oo aad u badan, ama wax dhexuu ka heli, ama marnaba ama waxoogaa kooban buu ka heli doonaa, marnaba ku khasaari maayo. ka xun ka ag joogaana, qofka qof xun ag joogaana marnaba wax wanaagsan ka heli maayo. walidaalika nebigu wuxuu yidhi, wuxuu tusaale ka dhigay sawir buu bixiyey. sawirka waa wada garanaysaan, qofka cadaarka, qofka cadarlaha ah ee cadarka iibiya, dukaamada cadarka iibiya kala duwan markaad soo gasho waa udgoon soo maaha. qofka cadarlaha markaad u timaado, kow saddex mid un baad ka helaysaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaad soo gasho in cadarkii kuu mariyaba ama uu ku siiyade hoo bal quraaradan horta qabo, marka dambu doonaya wax badan inaad dhigta dee, inuu ku siiyaba isagoo aan lacag kaa dalbin, laba inuu kaa iibiyo oo udgoonkii soo qaadato, saddex inta aad joogto meesha eed qolkaa yaree cadarlaha aad dhex joogto udgoon iyo jawi wanaagsan inaad waxa weyaan la wadaagtid. bimacnaa maxaa looga jeedaa xadiidka qaybtaa? marnaba ku khasaari maysid saaxiibka wanaagsan, wax weyn baad ka heli oo waba iska kaa siin, waxba idin kala bedelan, lacagtaad dhiibi isaguna waxa weyaan cadarkii buu ku siin, waad ka faa'iiday. markaad ugu yar tahay eenu waxba isagu kuu taagin, qolkiisii iyo dukaankiisii iyo qolkiisii baad ku jirtay udgoon, saaxiibka wanaagsan waxba lagama waayo, saaxiibka xunna nebigu wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa waa kanaafikh ilkiiri buu yidhi. buufimadan farsamayaqaanadu ay isticmaalaan ee xadiidka marka uu daxalaysto ay kaga buufiyaan, ay kaga duuliyaan mirirka oo kale weeye. ninka buufimada imika haddaad meelaha tagtaan marka daxalka iyo kuwan wildhanlahaa waxaa laga yaabaa waxa ka soo duulaya, dhimbiilaha ka duulaya inay marada kaa gubaan, ama waxaa laga yaabaa inay jirkaba u gudubto, ama waxaa laga yaabaa in markaad ugu yar tahay ee aanu dabkaasi waxba ku yeelin iyo waxa sharaaradaha iyo dhimbiilaha ka duulayaan meesha inaad sanka isqabato meel urayso oo aan nadiifa inay tahay. saaxiibka xunno waa noocaasoo in dhib weyni kaa soo gaadho, in dhib dhexe kaa soo gaadho, iyo in markaad ugu yar tahay aad qarmuun iyo sanka isqabato oo aad tiraa muxuu ahaa qofka qof xun la saaxiiba baladaas uma la kulmayaa weeye. waxaan idiin sheegayaa carabta iyo maahmaahaha runtii murtida xikmadaha runtii laga sheegay aad iyo aad bay u fara badan yihiin, ka wanaagsan iyo ka xunba. ka wanaagsan waxaa laga sheegay oo ka mid ah alakha saalix khayrun min nafsik, saaxiibka wanaagsan ama walaalka wanaagsan ee aad la saaxiibtaa naftaada xataa uu ka khayr badan yihi, waayo bay yidhahdeen liana annafsa ammaaratun bisuu. mararka qaarkood naftu maxay ku faraysaa? xumaanta. ilaahay muxuu yidhi ina annafsa la ammaaratun bisuu, xumaanta ayaad ku faraysaa, laakiin qofka wanaagsani marnaba ku fari maayo xumaan, naftu kuu huraya. walakhu saalix laa yaamuru ilaa bilkhayr, walaalka wanaagsani khayr mooyaan wax kale ma faro. waxaa kaloo la yidhi
إذا كنت في قوم فصاحب خيارهم صاحبك سأو دوري سال شيء يوم تد مركات كل حسوا أنت هاي قف قو ناكسن أيقو قف قال الصاحب ككاهو سيرن عوالبا تعليم تكاهو سي أخلاق تكاهو سي هذا الله صاحب تو كشيدني ككاهو ناكسن بالله الصاحب سو سياد وحوي وقر رادودو أو وحكوتر وحكلا أو شرته كحن سيدو كور رادين أيه مدرسة دا واحد دكان شريب بري كان يرى شيخ براوة إيه مكمل شرتي ومساعد كني براهن ديرة ودكان مدا مك كهر رأيه ومدرسة دا يدي بري كان دكان شرنا بهه مركز سان نقول تدب شيرة سيدة شيرة أيام محفوظات بقى لأن حفظين شري مركز عربي أهان وحوي يوم حلقة يا بعدين عربي ده نقول أتكيد حاجة معناها لكن ولا نحفظين شري مركز واحد كم منها إلا هدمان اللابين احذر مصاحبة اللئيم فإنه يعدي كما يعدي الصحيح الأجرب احذر كدكتونو مصاحبة اللئيم قفك حن إن الله صاحب نغطه اسكيل آلي فإنه محايا لي يعدي وقاتسين يا حنونك يا عذرك صاحبة حمانتا كما يعدي الصحيح الأجرب نيف كيف يوبا نيف كي عدد قبي حنونك قبي مركو لكل مو مركو سلو حنونك أقاتسين أيو قاتسين أيو وحنكو سوء أرورين أيا أنو أنت شعلين إنان هذا الكايدون كوب بديو صاحب بدوي بدي صاحب وكاء أسراع عسان وأرضي يده وقو دتك أتشارك تهين يعد الله متك إيه آد وحويا صاحبك نقول إنسان صاحبك خطرت إيمك صوب حين واد قرن إنسان أن سو صار هو صاحب خطر عجب بدن صاحب خطر صوب حي مسو صار هذا هو وك صاحبك خطرتي صاحب كان خطر بوله يا هاي اللي ما أنت خطرت منك هذا الناي وحونا أكسن الله يستعمل صاحبنا أكسن نقول نقطة إما كانيك هل كواحد يقول له تفاسيرته علمته أي قرآن أنت وقف راح بضع هل كسي ومكتبة نبى هل كي يقول له ما كان دون يا أيدنا بارو هل كنوا من قلاهم وصاحبنا أكسن سوى مها مركا لكن هل كان محاك كتيره سو قرن ميسان شر اوردن هل كانو كتيره بلا يوردن وحا دوخينيه معلم بان هاي مامولان هاي مشكله دوغو وين ما انت ارديدي هيستا اي وحبه اسو اخري لايين اي قران كي اسو حفتي لايين اي ايغو لولونيا اي اسكولادي اي مدرسادي هو يمانيا وحا ويهي كانا لوغو جيره او ان كا هري او ماركا اد بوستها حتى هوتو isaguna wuxuu koornaya laga i gali bu koornaya laga i gali ayu koornaya ila wuxuu xaqiiqeyn xaqiiqeyn ku soo dhawaanayna wuxuu koornaya aad ku seexatide halkii yareed furo markaas waxa meesha la dhaxdhigay ee xun baad yaabaysa inta is caayaysa inta is xamanaysa inta ceeb soo deynaysa inta macaasi soo tuuraysa inta xubnihiini bani aadamka intii la ilaalin lahaa muujinaysa intii way buuxda yaa lagu socdaa adiga yaa lagu socdaa dhalinyartiina dhalinyarta lagu socdaa nin weyn imi waxba looma socdo inta badan kan uu ku dhaafo u dhimanayaa bay leeyahay waxa lagu socdaa adiga karkaarka lagu weydaarinaya inantaada saaka salaadi subax la soo diyaariyay ee intii aad yaray quraanka la soo baray ee dugsi dhaxa soo martay ee dugsi hoose soo martay ee qaarkii rawdooyin iyo kindergarten ay soo mareen ee waalidka sidaa u daba taagan yahay ee maamulka sidaa u daba taagan yahay loo fakarayo mustaqbalkeeda in zero laga dhiga ayuu doonaya saaxiibkan xune hada huwa saaxiibka xune halkan ku jira saaxiibka wanaagsan adaad isticmaasho oo khudabki iyo wacdigi iyo khayrka dadka gaarsiiso ka kamaan hadin maanta waxaan ku soo urunayaa adeer Allah idin barakeeyo sidaadii dhageysateen farxad weyn baa idin ka muuqata markaan imi ka deewaan marnaa madarista iyo iskuulada waan marnaa iskuulka Nuruddin Caan wuxuu ku yahay iyagoo tirada ugu badan marar badan markaan u khudbadeeyayno haddana qof hadlaya arki mayse tarbiyad baa ka muuqata annaguna li xajacalaan idin la hadlayna wallahi li xajacalaan idin la hadlayna intii naaso soo baxda
oo ummada u soo baxda oo dhaqankoodu wanaagsanaado oo hablihii mashaayikhda ay ku jiraan oo kuwii caafimaadku ay ku jiraan oo kuwii waxa weeye allahumma salli calaa maxamed beeraha inoo bartay ay ku jiraan oo kuwii inoo bartay guriga iyo maamulkiisu ay ku jiraan wax badan bay ummadda u taraysaan ummadda waa badbaadinaysaa taa darteed dardaarankaygu waxa weeye dadka wanaagsan ku xidhnaada dadka wanaagsan khayrka ka qaata hablaha wanaagsan ku xidhnaada mucallimadaha ku xidhnaada hooyooyinka wanaagsan ku xidhnaada talada wanaagsan qaata idinku ayaan weer la idinku soo qaadine idinku kuwa khayrka qaadee dadka khayrka gaadhsiiya noqda intaasaan idinkula dardaarmayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.